daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii anagu cusubtaa subscribe saara gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo laga yaabay inay yeelato dayax gacmeed isla markaasina qorshe cusub uu soo baxayay, Soomaaliya iyo Khadar oo ku heshiiyey isticmaalka dayax gacmeed isla markaasina loo adeegsan doono howlaha tiknolojiyadda isgaarsiinta ah. Wasiirka tiknolojiyadda isgaarsiinta dalka Soomaaliya, Injineer Canshuur, oo ku sugan Khadar ayaa warbixin soo diray, isla markaasina aad loogu farxay arrinta ay wada saxiixdeen asiga iyo wasiirka u qaabilsan Khadar. Haddaba warkaas ayaa daawanaysaan daawadayaal, sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo garbaashay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina talo fiican siiyey ayaa soo socdo. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda mudane Enge Cabdircanshuur Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo gaar ah magaalada Dooxa kula yeeshay wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar mudane Yaasiin bin Saif Al Suldaan iyo madaxa kale oo ka tirsan dalkaasi. Kulamadan ayaa waxaa looga wada hadlay in labada dal iskaashi dhow ay ka yeeshaan dhinacyada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka, tababarada iyo tayeynta awoodda shaqaalaha isgaarsiinta ayaa warbixinta lagu yiri. Labada dhinac kulamadooda oo ay kusoo dhammaadeen is-afgarad ayaa waxaa qayb ka yihiin qorshaha wasaaradda ah in sahminta saaxiibo qayb ka qaata fulinta siyaasadda iyo isgaarsiinta qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, taas oo loogu talagalay in 5 sano ee soo socota loogu horumariyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa ay labada wasaaradood wada saxiixdeen heshiis gaar ah oo ku saabsan isticmaalka dayax gacmeed oo loo adeegsanayo arrimaha isgaarsiinta. Munaasabadda saxiixa ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjiri Cabdirasaaq Faarax Cali. Iskaashigan cusub ee labada dal waxa uu qayb fiican ka qaadan doonaa maalgelinta iyo dib u dhiska kaabayaasha isgaarsiinta dalka, waxa uuna sidoo kale suurta gelin doonaa ka faa'iideynta khibradda dalka Qatar oo ah mid ka mid ah kuwa ugu horreeya dalalka carabta dhinaca maalgelinta tiknolojiyadda casriga ah, ayuu yiri wasiir Canshuur oo halkaas ka hadlayay. Wasiir Canshuur intaasi ku daray lama gaari karo hiigsiga siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ay dhowaan diyaariyeen wasaaradda hadda aan la hadalnay dalal saaxiibo ah oo nagu caawiyo dhinaca khibradda farsamada iyo soo dhoofinta tiknolojiyadda casriga ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiir Canshuur oo ah wasiirka ka tirsan dowladda Soomaaliya isla markaasna u qaabilsan wasiirka boostada tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Wafdiga wasaaradda oo uu ka mid yahay maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka mudane Cabdi Sheikh Axmed ayaa muddadii ay joogeen dalka Qatar waxa ay ka qayb galeen bandhigyo shirar iyo fadhiyo daneyn gaar ah u leh dalka oo dalalka soo koraya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda mudane Cabdi Canshuur Xasan ayaa waxa uu kulamo sharafeed la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheikh Cabdullah bin Nasir bin Khalifa Al Thani iyo amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamam Al Thani. Sidoo kale meeshaasi halkaasi oo kusoo gabagabeeyey shirkaasi guulo wanaagsan. Dhinaca kale haddii aynu eegno ama haddii aan u gudubno qodobkayna xiga, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo talooyin muhiim ah usoo jeediyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi siiyey idaacadda VOA-da ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay fatahaadda ay geysatay webiga Shabeelle iyo Jubba ee dalka ka dhacay, isla markaasina boqolaal kun ay halkaasi ku barakaceen. Ugu horreyn wuxuu sheegay inuu aad ugu xun yahay dhibaatada iyo xaaladda daran ee ka taagan magaalada Baladweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, isla markaasina dad masaakiin halkaas ku waxyeeloobeen, halka qaar kale ay meydkoodii ilaa iminka maqan yihiin, qaarna lasoo helay. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa tilmaamay in xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha ay dhacday fatahaad xooggan, balse aysan la mid ahayn tan maanta taagan oo saameyn daran ku yeelatay dad badan oo ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo Bay, isla markaasina dad badan ay ku dhinteen, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa kula taliyay dowladda Soomaaliya inay lacago deyn ah qaadato si loogu gurmado degdeg ahna loogu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadda hadda ka jira deegaano hoostaga maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa sida hadalka uu dhigayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa xusay inay muhiim tahay in dhaqso loogu jawaabo
saamaynta ka dhalata fatahaadda isla markaana aan la sugin lacagaha qaaraanka ah ee soo ururinayaan si loo badbaadiyo nolosha dad badan oo halis ku jirta isla markaasina ay dad halkaas ku geeriyoobeen halka kuwa kalena laga yaabo inay iminka cudurro waaweyn ay la kulmaan ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ka wadaan dadaallo xooggan oo loogu gurmanayo walaalaha soomaaliyeed ee dhibaataysan gaar ahaan kuwa ka barakacay xaafadaha magaalada bardweyne ee gobolka hiiraan iyagoona la sheegaya inay gebi ahaanba dhooban yihiin duleedka magaalada bardweyne oo ah meel buur ah isla markaasina halkaasi la sheegayo kuleelkii ugu darnaa uu jiro maadaama uu weli cirka kicin ku jiro isla markaana roob ay jiraan halkaasi waxaa la leeyahay biyo la-aan cunto la-aan wax la-aan ayaa jirto isla markaasina kaneeco ayaa jirta la leeyahay habeenkii xilliga dambena dhado ayaa soo dhacdo sida dadka u yaqaanaan ama roob yar oo maaragtay qabow ah ayaa soo dhacay hase ahaatee dadkii xamaalan jiray isla markaasina webiga ama maaragtay baqaarada ka xamaalan jiray ayaa halkaasi dhibaato xooggan ka jirta hase yeeshee waxa uu leeyahay dadka inta lacag lasoo aruurinayo lama sugi karee si degdega ha loogu gaaro ayuu leeyahay sidoo kale warar kale ka imaanaya wasiiro iyo xildhibaano oo kasoo dayranaya xaaladda bardweyne oo maanta ka degay isla markaasina sheegay in gebi ahaanba iminka ay jiraan dad kor saaran daaqadaha ama maaragtay baraakada kor saraha dushiisa saara isla markaasi weli ku go-doonsan wasiiro iyo xildhibaano tega beledweyne oo ka deeriya xaaladda magaalada gurmadka hakadna ku jira ayaa lasoo warinaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda soomaaliya oo tega magaalada beledweyne ayaa ka hadlay xaaladda dhabta ay ku arkeen magaalada iyagoo ka dayriyay xaaladda adag ee magaalada caqabadaha haysta iyo gurmadka degdega isla markaasina halka aan la gaarsiin karin ninka lagu magacaabo xildhibaan amiin daahir jeso oo ka mid ah xildhibaanada tega magaalada beledweyne ayaa sheegay in magaalada ay go-doon ku jirta isla markaana aanu shaqaynin garoomadii diyaaradaha oo keliya lagu tagi karo diyaarad helikobterka ah taasoo keenaysa in gargaarkii lagu tala galay la gaarsiin waayo wuxuuna ka digay in xaaladda ay tahay mid adag oo aan wax loo qaban karin dadka biyaha ku dhex go-doonsan isla markaasina uu sheegay in naftiisa uu cabsanayo xildhibaan amiin daahir jeso oo waraysi siiyey idaacadaha muqdisho ayaa waxa uu leeyahay anigoo kusoo karay magaalada beledweyne isla markaasina aan ahay reere webi ayaa ka cabsanaya in biyahaas dhex galo oo aan ka cabsanaya ayuu leeyahay halka dad badan ay weli ku dhex jiraan gudaha hoose meelaha biyaha jiifaan isla markaasina raashinkii uu ka dhammaaday ayuu leeyahay dadkaasina aan la garanaynin qaabkii loo soo badbaadin lahaa hase yeeshee garoonkii ayaa xiran intee wax laga geynayaa inteese dadka loogu gargaarayaa ayuu leeyahay dhinaca kale wasiirka waxbarashada cabdulaahi goodax barre oo hogaaminaya wafdigii labada gole ee jooga magaalada beledweyne ayaa sheegay in xaaladda magaalada beledweyne ay tahay mid adag oo aan loo kala tegi oo aan laga tegi doonin inta laga helayo qorshe loogu hortago in magaalada beledweyne ay xilli kasta daad iyo fatahaado saameeyaan isla markaasina boqolaal iyo boqolaal kun oo dad ah halkaasi ka qahaan dadna halkaasi ku hanti beelaan isla markaasina waxaa leeyahay malaayiin doolar ayaa halkaas ku hanti beesho maadaama gurigii iminka ku baxday qof waliba guriga uu dhistay ugu yaraan lixdan kun toddobaatan kun oo doolar ay ku baxday marka uu ku laabtaba halkaasi gurigii uu ku dumo hase yeeshee musqulaha magaalada oo gebi ahaanba isku dhex yaaco ayaa waxaa leeyahay iyadana qarashka ugu badan ayaa dad kaga galo hantiyaa xag ku beeshay dad ayaa ku dhintay barakacayaashii dhibaato xooggan waxa uu leeyahay inta lagama kala kacayo iyadoona qorshe xooggan lagu gaarin inta si hadhow haddii bibaxadanba soo laabato looga gaashaanto wararkii ugu dambeeyey ee magaalada ayaa sheegaya in biyaha dhex yaalla magaalada ay xoogaa yaraadeen isla markaana ay socdaan dadaallo lagu doonayo in dadka barakacay lagu gaaro hase yeeshee waxaa la leeyahay meelaha qaar oo taagtaagga ah ayaa la leeyahay in ay magaaladii biyaha wax yar dib ugu laabteen hase ahaatee gebi ahaanba magaalada oo inta badan boqolkiiba sagaashan iyo shan ay tahay god intaasi ay weli biyaha ku jiraan halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saarakon beelka fur oo daawo wararkii ugu dambeeyey We'll be right back.